Yo, anjir apa? Ninka naka aros. Ya, il misma ka ar aku ar naka aros. Il misa jit ku arke. Wi chenyo. Wi jis ukin lit. A ping ne. Il mihi yar yar ka aha. Iyo hooyadood oo gaariga ag taagna oo ayda inta qof dumar ay u timi ay ku miistay ba oo ilmihii yaraa in dhacday ya hooyo oo garan waayey waxa ay kala hadlaysa ilaa madaxa maqnaa arrinteedii oo la soo ogaaday iyo faadumiina oo saa saafasha u faafisay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu asxaabta sharafta leh waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dhiganaysaanna waa bartiinnii waa barteennii waa bartaan ku kulmi jirnay waa laakaha milyo bro aad iyo aad baan u mahadsantihin ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay allah ayaa mahadskale isagu kan keenay muuqaalka kan mar kale annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba intaa kadib Alla masayirku dibbadana. Bal aynu wax yar isla eegno maamadan Soomaaliyeed oo masayir xanaaq u hayo. Every fucking where I'm going, bitch. Stupid bitch, Naya. Come on, das. Afkeeda waxa ka deganaya ay maxaa gurigeyga ku daba gashay maxaa ilmahayga ku daba gashay garanaysa waa aamuseen reerkii waa iska dhaqaaqeen oo sidai arkayseen shib wiilka yarkaa markuu albaabka sii marayay kelmadii yiri intii kale way ka aamusnaayeen arrintaas baraha bulshada qabsatay si fiican baa laysula dhex maray waxaa lagu soo qoray markii naag lagula guursado waa noocaaba qofbu waxbuu ku soo qoray si kala duwan baa loo hadlay faadumiina sheekh halowle ayaa ka hadashay barnaamijkii bal waxay tiri ila daawada ya ilmihiis ma ka ar aku ar na ka aros ilmihiis jidka ku arkay wajahnya wajisiga kinlid abin ne abba ikis dalos fir waji aradaga maha na taata gardara ku haysta na kanina aros waxa laga waab inay ku kaseenin baad in warun waxa doontay ninka weeye waxa soo aroosay ninka weeye labada gabdhooda laysla qabo gabadhu 99 sida la og yahay gabadhu ma soo doonan isagaa doontay marka faadumiina eedda waxay saaraysaa yaa ilmihiisa ma aroos maxaa ilmihiisa kuu geeyey maxaa xaaskiisa kuu geeyey macnaha isagay eedda saaraysaa waxay leedahay isaga maa la hadashid haddii gar waa loo wada islaame haddii la sida saxda loo fiiriyo ninkan gabadha waa guursaday ilmi u dhalashay shaqo kuma leh wax ka khuseeyaana ma jiraan gabadhaan hadday ka xanaaqdo hadday ka masayrto cidda ay ku masayraysaa waa isaga cidda la rabo inay kala hadasho waa isaga hadday dagaalamayso iyo hadday afka furanayso iyo hadday hadlayso iyo hadday caytamayso iyo hadday aamusaysaba waxa arintaas ka dhaxaysaa waa ninka iyo gabadhaas laakiin midaan la guursaday waxba kama gelin waase gabar edeb leh maasha allah iyada iyo caruurteedu siday akhlaaq
ugu gudbeen baa weli qalbigii ka sii yeerisa bal aynu faadumiina waxay sii tiraahdo sii dhegaysan hadalku waa badan yahay waxaan jira aba ninka naka arofe ya ilmihiis naka arofe ilmihiisaa jidka ku arkay wajahanyo wajisokinled aad bin cune aba ikiisu dhalos fiir weji aradaga maxaa naagta xataa gardara ku haysataa naagta nina arose waxaa laga yaabaaba inay ku kaseeninba ad ina isku qabi inaa kale haddii isku qabinaso kole mar naag ma arose leeno si isku soo furu isle mataagna lahay waaw aryaa waa ka warqabtaa yaday naagtu waaba naag la furayba oo maba la qababa siduu kuu soo furay ma meeshu kuu taagnaan lahaa ay tiri waaba naagu furay miyaa oo kadibu naagtan guursaday yaa maanaa mooday warunintan kusoo celi haddii isku qabinaso kole mar naag ma aroosi leeno si isku soo furu isle mataagnaa lahay maya wa aasad waxaad arkaysaa ilmihiis usi dhali ama adi kuwii u dhashay usadi aabihiina aabihiina inkaaraya ama ilmihii oo naagti lagul qabe dhashaya arkay waa ku waali heli adiin ku dhaafali had ilmihii yaab mamaanaya anti ana way why now anti respect us cunug yarka uu salaamaya wallaahi waa hooyo best ah best ah saawa marka naagta lagula qabo aa aragti wallaahi best hooyo afar nusa shanaad daba ordaysaa xataa cunug yarka habar yaroo dhaha wuu salaamay sharaf ay leedahay wallaahi waa hooyo sharaf la gurigeeda ka gasho waxa qarnixdeeda carruurta ka kaxaysatay faadumiina waa yaaban tahay dhacdadaani malaha ingiriiska ka dhacday xog bay ka haysaa saa isleeyahay haddii lagu furay adimu kuu taagnaan lahaa bay taagan tahay timir rafaa ku jirta waxay leedahay carruurta maxay dhimeen fikirka faadumiina ma saxba mise maha waxaan u malaynaya iswaydiin uma baahna gabadhaan horta haddii sida faadumiina sheegayso naag la furay ay tahay oo ninkaani xaaskan kale iyo de hawshooda hawshiisa uu iska wato oo reerkaasi hawshooda ay wataan iyada haddii wax soo geliyeyba waaba qaladba sababto hadduu furay dee maxaaba ka dhexeeyaba laakiin haddii ay naagtiisi tahay oo u qabo oo marwadiisii ay tahay waxaan ay samaynayso inay samayso dagaal iyo buuq kiciso heer laysla gaaro waa lagu wacayaa sababtoo caruurtu caruur qurbo ku kortay way ku dhalatay gardaro iyo waxaa iyo feer kama soo horreeya sidii kuwii soomaaliya jooga oo kale hooyaday miya caysa doofarido dhagax intiqaado ma hooyada ba caysa islaan soomaaliyeed oo naag inta u timi muuqaal ka duubayso oo caytamayso wiilkeedii oo intaa la eg iyo gabadheedii iyo gabar kale iyo wiil ag taagan yihiin caruurteedii iyana ma aamusteen ciyaalkaasina kama nabad gasheen oo kamay aamusteen xaqiiq waxa ahaan lahayd nin qaroon hela nin quwaa hela arriwaaquud hala qarabsa dhagax hele walbay hooyadii maa sheegsa kaba sidii la arki jiray sidii la arki jiray jabilabi weeraa halka ka bilaaban lahayd laakiin qurbaa la joogaa iyaalku caano iyo wax degan iyo sharci iyo nadaam iyo kala deganaan iyo waxbay arkaan waa laga dhaadhiciyey waa lagu wacayaa lagu leeyahay iyaduna hadday ka dhaqaaqeen gacan ma taagi karto nayaa saasaa tahay saasaa tahay sa caybes cajiib qurbaha markaad dhinac ka fiirisid waaba beella isdhahaysaaniyo waaba beella mararka qaarkood ee marku markay qof dadku weeye mustaqbalkooda ku xisaabtamayaan iyo aaye iyo dad nolosha ka dhacay ka shakayn mayno laakiin dadka caadiga ah oo ku xisaabtamaya berri inay ummad intay hor istaagaan shaqo rabaan oo shaqo raadsanaya oo nolol raba
دك ان ربين ها قعنتوا ها بسيط لكن كان مين اسكو جلنيسو لو قراي بوليسكو كا هورمرينيان هورير قفكي مركا شقه ودونيتيد كدهيان ما حب لاي هبل اوكي واي هاي بن بولسكا ورقتك عدسو ورقد دا واخا كو خصبنت هاي اذن فورين ان اوغيسيد قفكه شقاده اذن فورين بولسكا ما خوك سو قرا اسكي اوغتايدي هدا كوربو هبر درباحي هدا كوربو نيمبو سو اسكا فريا عن كو بلاوي بلاي وحبا كو قران شقال ولا ديري مركي اركان واكو امسايان هل او با وعيسا مركي لبا اسبوع كسوريكت هلو هبل بانا هبل بانا واكحنا هيا كوارتال شقوكو ما سين كران او بوس كاغي قف كلا توكا خبرت بن بالقاتي بس هذا السلام على مات ساس هذا واحد كو جريسا بنجي هذيك مرك لكن مركي سومالي اللي تشوغو يا وحكا قرايا قال دارو سومي كوي داتك اللايي وداتك اللي انجري با هادانا وحيهين يلمسوا الناري نظيف شرف له ولي قيمة له كوي امدى قماضي وامدى اللاي با شرف له ولي با شرف شاكني ولي مركو عجيب عجيب وي فادمينا انتاير تيك توك جدان قري فادمينا شيخ لولا وحن ارك ايدو برنامج كي ان ليا بنا ايدو كاليسا وحن جعل يستمر كي اذن لو وداك فادمينا حمر بي كو يري رات وا كو يري رات وا فريزت دلكايغو دبي شادو وبرواغ دلك يقو عادية هستي ولا شد دلك يبى أنت تكتي ويسا إسق دكتي ما شاء الله تبارك الله إلهي هبرك يو قبلها مصير سنة وحلنا قبلها مصيرو وركب لو جوج نكينا الله حساب تما نكينا الله هلا وحي حناقة وحي هذلا وحي طلاء وحي تصالاء ورنك نينك لكن المو إيو قبر كلا إيو بحاو حاسم ميالان ميشا قربها ديلو تشوغنا كوا في عمبا لإسلام الله ندامي شرح باك ليال وعلى قيابا مقالك لإني ديقنتاي أما ودن كلا دي دونتا وقتمي إيو أهلك كبوتيني إنتا موغالك ما أنت واسوا أركا حروتا دي ناكتا دي واسوعا هي عمال انت سوق سوق بقبيني وحيد كي تقيا سلام الله عليكم ورحمة وبركاته نوركم نتاك